بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسو دوادا حلقة صبية إن شاء الله بيسي وايتي في حلقة إن شاء الله بإذن الله الكريم ياد بينو سو قامين دونا وحانين كويك دونا قصدي أو كسو مسلمي ويل كان شاشة كم مقطع أو مقعيسة ليرادو عبد الرحيم لبحي أو دشي ودن كإنجليزكا ساقو أو مركاسي كسو برباري yaraantiisiina lagu soo koriyay kristaannimo weynaantiisiina markii uu maaragtay iskuulka sare galay iyo uu maaragtay kasoo horjeestay kaniisadii kadib markay uga jawaab waayeen dhammaan su-aalihii uu qabay oo kale. sidaa daraaddeed waxa aynu soo qaadanaynaa dood dhex martay isaga iyo wiil muslina oo markaasi sababtay in uu soo muslimo maadaama uu in badan jaamacaddii uu dhigan jiray iyo meelaha uu maaragtay markuu jaamacadda ka qalin jabiyay uu ka shaqeeyo intaba uu mar walba ku doodi jiray ragga ugu dooda kulul ka mid ahaa oo ku doodi jiray in aan dunida cidi samaysan noloshuna inay iska tahay uun yacni wax aan wax macno ah iyo wax ujeeddo ah toona aan lahayn wax saxina aanay jirin wax khaladina aanay jirin qaanuunna aanu jirin sidaa darteed qof waliba siduu doono uu u noolaado sidaas ayuu had iyo jeer u caadaystay. markaa kadib waxa ay dood dhex martay isaga iyo wiil muslin ah doodaasi oo markaasi la isweydiiyey waxyaabaha ay ka mid tahay yani si naturalaba dooda ay lagu bilaabay waa la ballamay ballantii markii la isugu tegay ayaa doodii bilaabantay waxaa lagu bilaabay xaggaad ka timid wuxuu yidhi hooyada iyo aabbahay baan ka imid iyaguna xaggay ka yimaadeen iyaguna hooyadood iyo aabahood bay ka yimaadeen awowga iyo ayeeyada asalkii hore xaggaad ka timid wuxuu yidhi waxaan ka imid asalkii horena daayeer baan ka imid. intaas oo runtii ah waxa ay dadka eightiska iyo rumaysan yihiin boqolkiiba 99 intaas bay rumaysan yihiin in daayeer asalkii laga yimid oo daayeerkaasuna bacteria kasii yimid. waayahay kadib waxaa loo gudbay waayahay koonkan kalena siduu ku samaysmay kadibna wuxuu yidhi waxaan ku samaysmay dee waa qaraxii big bankii buu ku samaysmay dabadeedna halkaas ay dooda nuxurkeeda uu kasoo dhacay. waxaa isku qarxay matter iyo antimatter waa plus iyo minus baa isku qarxay plus iyo minuskaas markay isku qarxeen ayaa waxaan oo dhami ay kala wada baxeen oo dhulkii iyo xidigihii iyo qadceedii iyo wixiiba ay ka samaysmeen. sidaa daraaddeed waa fikirkii eightiska ayuu la yimid. kadib waxaa lagu yidhi war intaani waxaanu qarxin maxaa sababay ninkan uu ilaahba ma aaminsana wuxuu dabadeedna yidhi dee ma garanaya buu yidhi yani wax sababay ma garan karo laakiin kollayba wuxuun baa sababay. kadibna waxaa la isku qabsaday doodu waxay tagtay 3 arrimood midkood uunbaa suurtagal ah. waa dooda lala doodayay 3 arrimood midkood uunbaa suurtagal ah. 3daa arrimood waxay kala yihiin kow in koonkanu isagu isa sameeyey waa fikirka koobaad oo aan laakiin caqligal ahayn. fikirka labaad oo doodoodii kasoo baxday ayaa waxay tahay in uu weligiiba jiray oo aanu bilowba lahayn dhammaadna lahayn sidaa isaga jiray sidaana u jiri doono. taasina aanay suurtagal ahayn sababtoo ah waxaaba beeninaysa maxay qoraxda oo keliyaaba beeninaysa. qoraxdu waa shayga aynu ka helno iftiinka iyo ma garanaysaa iyo kulaylka aynu ka helno intaba. marka haddii ay weligeed jirtay maalin walba waxaa la yidhahdaa yani waxa ay gubtaa intaas oo milyan oo tan oo ma garanaysaa waxyaabaha gubta ah ayay qoraxda gubtaa. helium ayay gubtaa. sidaa darteed
wada dambas bay noqon lahayd gebi ahaanba wada dambas bay noqon lahayd hadday muddo badan jiri lahayd marka taasina suurtagal maaha aakhirka ugu dambaysana yani qori la shiday oo kale oo dabeedna markuu shidmo qorigii baaba'o wuxuu ololkiisu socdaba aakhirka ugu dambeeya wuu baaba'ayaa dabkiina wuu damayaa marka taas baa qoraxda ku dhici lahayd hadday weligeedba soo jirtay markaa suurtagal maaha waxa weeyaan fikirka saddexaad oo ah in ay cidi samaysay fikirka saddexaad oo ah inay cidi samaysay labadii fikir ee horeba waxay noqdeen wax aan la qaadan karin weligeedba ma soo jirin koonku qoraxdaa beenisay waa yahay tan kalena caqligeenaan ba aqbalayninba oo isagaa shaygu isa sameeyey hadduu qofku isagu rabo inuu isagu isa sameeyo imisa ma garanaysaaye yani xaguu ka helayaa marka hore aqoontu isku sameeyo xaguu ka helayaa waa in aqoon la helaa markaad adigu rabto inaad mobil samayso mobil telefon aad rabto inaad samayso waa inaad aqoontii telefoonka leedahay aad ku samaynayso haddii kale ma jirin bini aadamka ka hor intaan mobiladan lasoo saarin combyuutarkan imika aan ka hadlayo intaan lasoo saarin waxa weeyaan aqoontaba lama haynin markii aqoonta la helay kadib laysku ururiyey ayaa dabadeedna qof waliba in yar ugu dareeyey ayaa dabadeedna la helay combyuutarkan markaasaa la sameeyey waxyaabahan oo dhan marka tusaalaha aynu soo qaadanaynaa waa kaasoo kale wax isagu isa samayn karaa ma jiro markaa koonku isagu isma samaynin ee waa la sameeyey waa yahay ciddii samaysay baa markaa loo yimid doodii ay ku soo ururtay ciddii samaysay maxay ahayd baa la isweydiiyey maxay noqon kartaa isagaa la weydiiyey wuxuu yidhi waxay noqon kartaa cid caqli badan waa sida uu hadalka u dhigayo baynu inagu qaadanaynaa waa cid caqli badan oo cilmi badan oo aan iyadu bilow lahayn hadday taasu dhacdana wuxuu noqonayaa in uu yahay ilaahii koonka samaystay rabbi alcaalamiin buu noqonayaa hadday taasu dhacdo hadday taasu dhacdana waxaa dhacaysa in uu sameeyey in uu samaynayo maxay xisaabtan la xisaabtan maadaama qofka aytiiska ahi uu aaminsan yahay inaan lala xisaabtami doonin oo dhimashadaasi noloshan ay tahay meeshii u dambaysay hadduu dhintana khalaas ciiddii aboorka iyo magaranaysaa magaranaysaa ay cunayaan dee magaranaysaa wixii cuni jiray hayayaankaasu ay kala qaadanayaan yacni male ma garanaysaaye ujeeddo ka dambaysa noloshu waa siday aaminsan yihiin haddaynu soo qaadano oo isagu laftiisu aaminsanaa intii uuna kulankan iyo doodan o aanay dhicin kadib ka hor waa siduu aaminsanaa waxaa lagu yidhi marka haddii uu cilmina leeyahay caqlina leeyahay ujeeddana leeyahay markaa maxaa xaasil ah waxa weeyaan in ay jirto maxaan ku idhahdaa isla xisaabtan oo lala xisaabtamayo qofka bini aadamka ah intaas ayaan jeclaystay inaan yani aan idinla wadaago doodahan waxa aan u keenay social mediaha soomaalida ay dadka afka soomaaliga ku hadla meelay joogaanba waxaa jira dadyow badan oo dadka kan noocana ee aytiiska intay raaceen bugaagtoodii akhristay waxaa jira rag waaweyn sida Richard Dawkins iyo rag fara badan oo kale oo bugaag qoray oo wada aytiisa oo runtii dadkiina iyaguna caqiidadii ka lumay oo aan iyaguna ilaah rumaysnayn dadkii badanna fidmeeyey sidaa daraaddeed in dadyowgaas oo dhan aynu maaragtay waxa ay ku doodayaan inaanay caqli ahayn oo marka dood la isla hor fadhiistaan